السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تشرفت أي بالجهلة نطاون أي ساي ميل كستي وشوكتاب وحانو سوى قرني أمنتي أنو يديسو قد بنش غي برنامج كأني بادي سوء برنامج كأنن بادي سوء ومركاسي لغو بيخي قليو سونولين تا أفكا داقن تا سوغان تا تاريخ تا iyo hidaha Soomaalida ayaa waxa alaab fududeeya oo maalgeliya shirkadda socdaalka qawaadida ama basaska ee bari iyo galbeed oo u kala goosta gobolada dalka iyo degmooyinka barnaamijkeenan eega ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa maraaxilka iyo noocyada guurka dhaqanka iyo hidaha Soomaalida waxaa barnaamijka ay kala qayb qaadanaya oo amuurahaasi ku saabsan guurkii hore ee Soomaalida ila qorfeynaya nin markaasi dhaqan dhaariya oo hidaha iyo markaasi dhaqanka Soomaalida ururiya falanqeeyo oo ka faaloodo oo markaasi wax badan soo joogay waa Xasan Cabdi Roble Xasan ku soo dhow barnaamijka waad salaaman tahay baash أهلا وسهلا سيدا عينو لو وضا سعونو وادوه سومالي دي خوري وحا إلا هيد عادوي يهي دي مركاسي كو أبتر سادا مراحل تكالي دوين إيو نوعية دا قورك مركاسي سفاياشا إيو طريقية دا لو مرو إيو وحيارا لاميدا إن كبادن دور إيو تبن وين oo maraaxil ama nooc oo guura ayay Soomaalidii hore markaasii caada u lahayd oo lagu arki jiray nolosheeda siyaasada kala duwan oo markaasii guurku u dhaco iyo maraaxilo kala gaara oo kala midab iyo muunada ayaa guurku lahaa sida aad u sheegtay bismillaahir rahmaanir rahiim baasho waxa weeye guurka Soomaalidu waxa uu ka mid yahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida waa tahay hab dhaqanka Soomaalida waliba de Soomaalidan maanta yara ajowday ma aha Soomaalidii hore isku kalsoonayd isku tashan jirtay waxyaabaha iyaka ka soo jeeda ama dhaqankooda ka soo jeeda ama dabeecadda ay markaa ku dhaqan yihiin la xiriira ayun bay ku dhaqmaysay oo waxba ma isoo tobal caaraysan jirin wuxuu waxay ahaayeen wax ay iyagu ay xeer u dhalada oo iyaga noloshooda marka waxa ugu horeeya guurku waa 12 nooc hadii aynu soo ururino oo kala duwan oo mid walba sifo gaar ah loo raaco iyo wada gooniya loo maro oo magac gooniya leh way hadaynu ku horeyno kale ahdo ardaa fariisiga guurka u horeeya ardaa fariisiga ah waa la isu soo ardaa gala baasho reer baa loo soo ardaa dhigayaa gabadh baa reerka lagu ilaalaystay inaan baxdoobay oo u qalma reerkooduna uu ka yarad bixin karo aabihii iyo ciddii waalidu ahe markaa dee u waliyool amarahi ay ka yarad bixin karaan ayuu soo badheedhayaayo maalin cad ayuu soo kaxaysanayaa odayaal intii aanu ka maarmin xaajo kala maarmin buu u yeedhanayaa wuxuu odhanayaa gabadhii in hebel hala iigu ardaa dhigo hala iigu ardaa dhigo oo hala ardaa galo waa la isku wargelinayaa waa la imanayaa mar alla marka raggaa la arko waa la garanayaa sifahooda iyo wax ay u jeedaan iyo nooca ay u socdaan
Sidee loo garanayaa? Waxaa loo garanayaa qaab gaara baa iska leeyihiin arda fadhiisiguyo halkaa raggu markay geedka fadhiistaan reerkaanu u soconaa markay yidhaahdaan ninka ugu horeeya ee reerkaa kala kulma ayaa la odhanayaa reerkaanu u soconaa ninkaasi orod buu qaadanayaayo hangool iyo gudin buu la boodayaayo ardaa weyn buu xordayaa geedka guriga ka go'an dugsigiisa ayuu nadiifinayaa waa qodayaa waa goynayaa ooda wuu xordayaa gogol wixii gurigaa yeelay iyo sharaxaad iyo cawsas lagu dadbo oo ardaaga lagu bilo ayaa laysu keenayaa nimankii oo halkaa fadhiya oo haddii la doono qarog caana a loo geeyey wixii laysku soo reyn jiray caanuu aftal bay u ahaayeen dee soomaalideennii hore halkan imanka shaaha iyo laysaga geeya ka dhigaya falaashta waxaa laystaba sido lama oqoon berigaa dee annaku waanu dhallinyaraanu nahay dee ilee dhallinyarada iska cuslaataanu nahay markii aanu barbaarnay shaahaba ma aanaan oqoonin qarog caana ahoo koob sidaa loo soo dhex dhigay qoton ha oo koobkaa la darsanaayo ayaa lasoo dhex dhigayaa raggaasio u shaahaha marka ardaa dhiggaa habeenkii waa la soo reynayaa raggaa waa loo qalaya oo xoolaha lagu dhex dhacayaayo hilib ku filan ayaa la keenaya iyaguna hilibkaa wax badan ka cuni maayaane waa caadadee iska jirta ee waa googoynayaano waa yareyrayan xoogaabaa wasalad wasalad baa laga qaniinayaayo waa halkaasaa ardaaga la jibsanaya waxaaba la arkaa habeenkaa inaan laba wada hadline soo dhoweyn iyo raggu haddaal tirto iyo ha fadhiyo iyo ha joogeen iyo odaygu gabadhiisii inuu la shiro oo yidhaahdo waa laguu socdaa in hebel baa kuu socda ama nin reer hebela waa la garanaya dadku waa isyaqaan may waa gaatay wuu iska gaatay oo odayga iyo reerka unbaa dusha layska arkay haa dooranaya iyo magaca odaygu ku doonaya magaca reer ahaan inantu maba oga hadday doonto markaa lasoo doonayo warba kama hayso dabeedna waa la wargelinayaa waxaa la odhanayaa ninkaas reer hebel ee ina hebel hebel ayaa kuu fadhiya inan yahay labay u kala baxdaayo gabadh gaashaanka ku dhufato oo wax meel ku ogeydaa iyo sideedaba u diidayaaba diida oo iska soo taagta iyo calafka adeegyaaba oo tidhaahda allahay alle iyo mid tidhaahda aabba waxaad garato ayuunbaan dee aniguna ku go'a oo waxaad ii garato waxba kama lihi waa yeelmo sidaasu markaa waa ii tali weeye labadaasay u kala baxaan markaa guurka haddii ay diiddo hadday diiddo waxaa dhacaya laba mid baa dhacaysa war gabdho kalaa guriga jooga oo inantii ka yarayd baa soo kacaysa oo sanadabadii gaashaan qaadaysa ama inaadeerteedoo hebel dhalay baa joogta ee gabadhii waa diiday inankaase dee maxay idinla tahay anaku xili isu diid ma lihine maxay idinla tahay baa lagu qancinayaa inankaasu hadduu gabadhaa ku mudnaa wuxuu odhanayaa mar hadday gabadhaasu idiiday oon ka xaraga kacay meesha oo reerka dib ugu saqajaami maayo doordoorasho ma jirto haddii uu dee iska nin guurdoona uun ahaa oo guur u socod ahaa oo reerka soo yacni soo gaatay oo soo qorshaystay inuu reerkaa la xididana wuxuu odhanayaa gabadhaa kale ayaan ku doonaya dad badan baa laga yaabaa inaanay garan fahmin eriga gaadasho gaadashadu waxa weeyaan xulasho waa xulasho ama doorasho marka aad qof soo doorato ama reer soo xulato ee kasoo xulato degaanka ayay noqonaysaa uu soo gaatay arintaa waa gaadasho guurkaasu labadaasu u kala baxay guur baa jira inanku intuu inan lasoo haasaawo hahey oo soo ishaaqsado oo markaa halkaa haasaawo iyo sheekaysigoodii kasoo bilaabo hahey deedna ay tahdo reerkayga uu tag waa jiraa kaas uu ka duwan yahay ninkaa gabadh bay wada hadleen gabadhaa sheeka ama dhaan ha isku arkeen ama xoolo dhexdood ha iska heleen ama adib idinkada leeyahay cayaar ha ku kulmeen oo haysu heeseen oo ciyaar ha isla ciyaareen oo ma aragtay wax badan baa dhallinyaradu ay ku dee kulantaa oo cayaartay marmar isugu heesaano way wada boodaano
عيارته وضمر والله قبل دي ساك حليته سيد أي أمري سي عيار ها وكل هلان مركا يق ده سيد هلين كنا إنك غير مقال كأما هاي لأن يرد غير مقال كشيكته يعني كان تدي يدك تدي يو لقت أي رج يعني وحي وحكه هلا ميسان كيد ها ساوي هدونا عيارته ده بدل يسقلب بحاجة مركاس لغو هوشي دبد او انت انا جورجي او هينو كو هين جورجي دولت كيساي لغو ياري مركاس الله وضع هدلا دبد نبول عاوز كبدو اسكالي هينو دمبي ايا مالما هدمبي ادالا سكودد مجويانا لغو هاساوى او هابين كي مركي والد كوساهدو لسوي ما دايو هابنا لسكو سمان ما او ابي ماتشرته لبدا غف مركي شاكادو او دماتو ان انتينا رير كودي بيورك لينيسا oo oranaysaa inaan ka saanu heshiin inaan keenna af labadii buu yiri oo oranaya abo ama adeero qofkii waalidkiisa lama horaanka aha gabadha halayla qabto waanu heshiis baan u nahay waas ogol lahay de odayga uu hal la iga dhameeyo iyo cida waliyul amarka ah arinteedu ku xiran tahay taana waa laysaga yimaadaayo sidii oo kale ayaa loogu arda fadhiista laakiin walba qof oo is ogolo isu soo diray waalidkood marka meeshii waxaa ka baxsan ogaal aantii gabadhii ha ayaa ka baxsan waa laba qof oo yaaba mararka qaar kood inanka yeelanta is soo xushay ay soo toortay erkeerkii isku yimi in xaga waalidka inuu waalidku diida laga yaaba ay ka yimaadaan way dhacda waxa xala laba mid inuu samro inanku oo iskaga tago in intuna ay tiraahdo nin kale ba diiday oo ay sida rag badan ku diido waqti dheer yeenay sabxaan iyo inay isla fakadaan oo maalinta qayb kale oo guurka kamid ah oo guurka kamid ah oo la isla baxsay la tagid leeyahay masafo guur masafo halkaas oo galo guurka masafada ka waran guurka masafadu de horta marka u horeysa ma banaana illa iyo odaygu wax rafido oo isagoo ninanka geela daaq u yeelaynin ama wuxuu kari karin ku xiro ama uu diido oo u diido marka masafadu way iman kartaa oo de sharciyaba ogol diidmadaba ahayn aan diidma sharci ah ahayn aya marka qalku waxa la xishtay inanka yeelanto iyagoo xagga waalidka ka cabsi qaba marmar iyo aan la isuba diidin inay isla tagaan ha inay isla baxaan taasuna ma banaana horta meel ay odayga agtiisa mooyaan ku xalaaloobaysa waa nin de un awr guriga duuleedkiisa ku xidhan hoggaansaday halku ugu xalaaloobayaa waa halkee way ku badan tahay dhaqankeena laakiin mid baad daba orodda weli wax waa ka jira way ku badan tahay laakiin mid baad daba orodda oo taagana weligeedna taagnay odaygu markuu ogaado gabadhiisa inay gacan gasho lala tagay hibadu daba geliya nin axmaq mooyaan oo iska geed adayga oo iska geed qaraada mooyaane ninkii ilaah ka baqayo dhame waa hibeeyay cid buu ka daba dira ama fariin buu ka daba dira ama waa loo soo noqdaayo inta loo yimaado ayaa la yiraahdaa gacantiisa waxba kuma jiraan gabadhii inta meel la soo dhigto ayaa rag la soo diraa leh gabadhii noo hibe amara la soo hadlo haa iyadoo gabadhii noo hibe waa mahersanayna markaasuu saa ku hibeeyaayo kolaba xaaraani meesha kama dhacdo waa tahay haddii aynu siyaan ba qaadno guurka soomaalidii hore waxay oo jirtay geela iyo haweenkaba waa la hidaraaca waa la hidaraaca nacam jirjiray guur leh hidaraaca masraac ha qubiso haay nuucida guurka kamid ah waa dhab waa jiraayo waxa weeyaan guurka hidaraacahi reerkii oo wada yaala oo isu dhow oo wada waraabsada oo wada aroora oo wada ayaa inanka kartidiisa odaygu uu ka helaa codkarnimadiisu golaha kaga helaa edabtiisa iyo akhlaaqdiisu kaga helaa marka golaha uu yimaado howlkarnimadiisa iyo wadaanta siduu u figlaynayo iyo siduu dawliska u dhifanayo iyo xooggiisu ka helaa wallaahi ninkaa ina hebel xiniin baa ku dhan buu yidhaahdaa xiniin ayaa ku dhan waa inaan edeb le markuu golaa yimaadana waa inaan akhlaaqdiisu ay suntan tahay inankaas waan hidaraacayo inan buu siiya xagga hablaha ma la hidaraaca lafarkooda ha hahey waa la hidaraacayo waxa la yidhaahdaa gabadhaas reerka yacni waxba loo raacayo la yidhaahdaa hooyadeed saasay ahayd oo taran wanaagsan bay lahayd oo ayeydeed taran bay lahayd oo hebel iyo hebel bay dhashay oo waa la hidaraaca hablahana oo hidaraac waa guurka caynkaasa waa guur saa ku yimaada dhinaca saaxiibtinimada waxa jira marka ay matalan laba inanba saaxiibaya labada inanba hablay la dhasheen
مركز قار كود لقن كهور هديها سومالي ده وحالجوا كتير ركب الله إسلاف صلاة ها ورد أقطع ويد أقطع جور كإسلاف صلاة جور كإسلاف صلاة جور ده هدو ببدين هو يلا قبلها والله إسلاف صلاة لبنا من بدر كيسايو لبا من با إنن لو ولا لها ومتبا متك جور لبدي هبلود لك الجور سدي وجوري هاي تشوجان وامك جور جاي جاي تشوجان واتهاي كو أنا بتو هاي يكو أنا دير هاي أي إسلاف صداي أو قبأ أو هذا أي أردلان أو أردلان مركا وي دقيه نو بدينه جور كصاحبتي إن جور كصاحبتي نمدونا لبني نو صاحبة أو آد سوتشال أي إسورنا أي يدنا كلا جوين وعروتي نكلا فجان ودتك نكلا فجان هرنا يا وكبر بنكسينيه سأنا نكلا تجين كبر دا ولا شيء أما إن أنت يدنا كسي وصاحبتي نمسينا يا مركا وصاحبتي نمسينا يا واقع أدون لسكو حري مايو وحي هادو تونين كلا بدأ نكي هرية أتشي سطمادو ككل ريركي وسكو وضيا سكو دقيايو isagaa ka wada mas'uula oo saaxiibku sidaasi ayu Soomaalida ugu adkaa way Soomaalidii hore waxa kale oo jira inta aanad guur abaal gud ba jira guurka abaal gudku guurka saaxiibtinimada waa ka yara duwan yahay way nimba maanta masafa maraya meel ciriiriyoon baabu ku jira nimba furtay culbu ka furtay ama isagoo rafaadsan oo nafahayso nafaqeeyo oo kaawlay kaawlka wax leeyahaynin wax lagu qabtay oo la waraabiyay haa haa wala kaawlay baa leeyahay wala baqti afuufayna wayno oran jirna ama isagoo xoolo ka baxsadeen oo geel ka baxsaday oo cadaw uga galay oo cadawgii aanu ka soo saari karin ayaa nin u soo dhiciyay oo yiri warge halka ay gusug cadawga u geelina oo geelisi soo sooca soo dhiciyay oo usha ugu dhuftay oo kaxay Soomaad garan garbu u naqayo sidii de awowga in isan weyn de ninku garta u naqay nin meel fog ka yimi ogaadeen ha ninkii lahaa aan ogaadeen ma yaqaan habarta la yaqaan aniga ima yaqaan Sayid Cawad yaqaan ninkii lahaa ألم يقان حش يقان أنا قري مقلو قرب يا هيدو و و و أحمد أحمد كورشان ها هي أنا قي ميقان ها أو موسى يقان ها مرك يقوم النقطة قرطة من كلا ويد أنت بل يقوم مري قرطة النقاي ويد مشان جد بان كاش يجا مشان جا عن قار ما الله بقرود ما الله بقرود با بقرود با تسكو خلطة يسايو قري وقرطة أحمد كورشان أحمد كورشان مدينة واتاين السموين لا بدي بقول كشرين يسوي لوني كنا قيالا بدك روض ها ويسقو دو يسقو ها أنا قلت تاهر مبانشي تاسن شيء مركا وح ها نكي سنت جيد يد ويد سنت جيد إيش شيء وتاريخ ده ما أنت إلا ما أنت أبالك مركا وحد كشرتي أبال جودك أبال جودك ها قولك صاحبتي وده كدوان وكدوان نكا أبال بالوقت على أما هلا بحيو واحد عدين نن isagoo oo nin la gar naqsanaya oo ninka kale ul ku jifaynaya gartiisa oo uu ku tumaatay iyo dhulka nin soo maray ninkii kale oo fara maran oo faraha saale marsuushu u shisi u tuuray ororosha ku gar naqso iska dhaqaaqa maalintii dambe inaan siiyeydee uu ninkii usha isiiyay markuu gartii helay ayuu ninkii usha isiiyay maalintii ee gacanta ii toosiyay inaan baan siiyay een guurarka kulliiba xoolaha laga bixiyo barnaamijkan ku soo qaadan doono barnaamijka leen ku soo qaaday laakiin guurkan saaxiibtinimada ama abaal gudka ama isdhaafsiga ha waxa filayaa in adduun lagu kala qaadan jirinaa ahaayeen oo guur wax uu dhaqaale ahaan la isugu celiyo mooyaan wax la isku xukumo guurarka hore waa guurarka hore waynu soo waynu la barnaamijyada baynu ku soo qaadanno hadii hadii ilaahay ha xoolaha lagu kala qaataa waa gooni kuwa kansel wax hanaan hanaan mooyaani mala adduunyo laakiin de ninkii inanta la siiyay hanaan uu soo celin karaa oo uu dhaqaaleysan karaa ninkii gabadha siiyay waxaan ku xukuneyn in kii abaal gudka loo siiyay isaguna sidoo kale wuu dhiqi karaa reerkii oo dee waxuu tari karaa waayahay bal waxaad inooga warantay kuma xukunna guurarkan kale ee godob reebta waxaan leeyahay guurarkan kale dumaashe intaynan godob reebta u gelin dumaashe iyo xigsiisanka oo kale dumaashe iyo xigsiisanka waa laba guuro isuna dhow kalena duwan isku macnana noqonaya
دماش وحويان نن أما ولالك أما أديرك أما إن أديرك يوم ولالهين قفك الدمر وكدنتو أد أد كدنتو نن كبارنتي ها قفك الدمر هذا أما عرور هلا هات أما ييلهان مديه ديدي مطيا ليد هذا أديك عليه نن باله نن كهدي أيديدو لگم بگو اوی راه دوی حیرانتا لگم بگو سان کربا اوی راه دو نیکو سو بحوا گذب و افتادی دی آنگا گذب آن علت دم دیه دید ایوی راه و دمال و لمان دافن کارو سومالی دی هرنه و هران چرتی نلش علی اسکود دمال علی اسکود دحلا نلش انتل ریرکو اسون نولیهای ایا هدی گبرد و عنت هاینا لگوشی تشده هدی نیکو عنیهای و گبرد و کدی متنا حکسی سنبالی راه دایو اسکنا حکسی سنبالی سنالسیاته و ولسی و نیکی هبل و نکسنا و حکسی سنبالی کالن تهدی لبناين مايو اما ولاشید اما مدي دو تهای اما مدي المادیریهن خیر کن نیکی سیدین مايو و مرک او سیدین لحین دمد امد اسکا لگا عود بلیسنا یا توی هربا کدول مناید و لگل بی بیسنایی و ای کب حذی لگل مگا ماهانه و حبب الله مسیحیو وار الهی باتی هربا اوجا ملیالای بی کارنه ها مرحومت اله با اوجا ملیالای عروت اونا اینو مل ها کجا وار هینو میگاسون این گبر کاله لسیه ماه و و سومالی دو سومکاری سو عب تا ایو وحی و إنسان كسومالي جاهي وحكي شون شري هبل باساي علي أما هبل باوحا يدي أو أريجا هالكارد جاي أو يدي أما أري أما وحا صوف علي وأمل دي شري أريجيسة يأدن كيسة يقعن تيسة أي أفكي سبا وأمل دي شري يأبتي سبا وأمل دي شري ها نقول كان حرب قورك وحلاه هاي قدو بريب قدو بريبكو وحويان دور نوع نين لدلي ولقيه الشيء وان وحلو دلين ولقو كلام ما قاطعي ومكتي لقو كلام قاطعي ولسكو قدو بريبا وقبل اما اللبال لقو درو مكتي للرعيو اللي هو سمرسيس وخير كي لقو سمرسينا ايوه نين لبن نو استلي ونين شائفة جيستي شائفة وي جيستي أو كم وقت أنكِ، أما أنا فكنتي، نافع ماذا هالنقطه، قاعن هالنقطه، لغ هالنقطه، أو كم وقتي، الله حقي وحسي، أو أن أرجوسن لكن، لكن حقي سي الله حقي، أو نافع ذا كم وقت الدرادد، إنن ورعيين كي وحي اللي دقيست، سقو أن حدين تاجن هذنا أي كتهاي، ومرك قدو بريبوي. أون مرك أون كهك صهر بحبه والنحية نحن كلها تعلى ليه هذا هدو سكية هاي ولبا أو أدجان سكتهين نبر كأد أجيسة كم وغدن نكاس ومرك هذا ركتبه واد نحية صح هذا إنن باتسي صح وما كتسي باتسي صح هذا أنا نبر كبا أما ولدتنا يا أما قريب كبودي يا يبر أما قام باقوان أما ماذا حافلوق ما يا الله فلقة قرية نبر وينه دلوله كويل أما الكهاد برد مسي و افلا و لبحی، اما این کاله. مرکانی که آن نیست لغویو بحیه، لانگره ایو، گانلو ایو، هدیم تخریق ایو لبحیه. مگه ایدا سومال دولا بعد اسمت دعا، بعد سعوی یعنی ایدا قدر دو برنامش که بعد سعه. کاس گذاپریب کوی سگونه واقع می‌دی. هوون نولیه. وان الله گذاپریب. و ده و گذاپریب. دينا عكلا مركي سماريلا أي واحد حمران ما بقى بيلو أما وقف هذه قرار على حال باي مشي حال كاسي ما قارقود هبلو أي مشي نعم وادع هذا سماريدو هو كوكا لبحلا هبله هو كوكا لبحلا هبله هو يسوسو تيدان هبله هو حويان يفرضها إيو وهي بقالك أه سماريدو السوق سمرتو الرجع دلده الرجع كان بتبادية مركا نبا جفية ملبو كدعية أما علبو ملك كدعية أما صدقه بو فر قعن قارسينية أما وحي يعني سومالي ده لكن كده عارية ده كوها أما قبر بو كفصنا يا با وفرح مين يا أما ريربو كدعية وهبين مدو كدعية قري صدقه شوغان وصد ده هبل وحا يعني غلط بو غلط حسرد إيه بو غلط غلط يعني بجديد ده يا ودتك ده كعاجين يا
ها دبتنا وا لسو غول فريسي ولا سو هه غول فريسي حال با لغو ياشاي نينكا اري او ييره هان نوقتو غعن وخ كا ييره هان نوقتو افكا او وخ كا غيستاي هان نوقتو ان دع او وخ دعاي اما وخ يعني ان وا وخ عيبا وا تخاي مركاسو اينن بخنيا اينن بو بخنيا حال با لغو حكومه او گیستی بونه سینایی. خمدا یه دیگه خمدا. ها او گیستی. او کس مرسینایی آدی. و میره یا یه آدی عبت بو کم میره یا. وات های. و عب کم میر بله یا. وات های. سومانی دیوونه. دکم باشی سبونا اینا یه رو کار کرده وات های. و حب کی بکنی هم. نعم گرگی گابه کرده داده تاس. دنتا. لغو حدو. دنتا لغو حدو. لغو حدو مرکه ای قنگی هم. حدون حد کوه گونی حالا لغو حدون حد. کمی دکاله لیه دن تو. ایا ایگو. دن تو ایگو کاهرن. دن تو ایگو کاهر. ها. گور کا کورنسه. گور کا سوال بنو. که ایده هایی. گور کا سوال بنو. گور وحییان گور لب عروره لبنی نو قرابه. و تای. آر کوه دشیره. حتی آریوالال ها آهاده. حتی سوسیدی ها آهاده. وح کلا قبب اما حدیده. لب عروره اونه شی. Allah surabaya yadun talay sugu hidawa achirta. Allah sukuriyo, Allah sukuriyo. Ilmaabti ilma edo ilmaadar wa ankaasa. Allah ba walaalihi kala dhaleen ama labanino walaala ama Allah sukuriyo. Iyo inaan yaro nin weyn dusha dunta ku xidho markay dhalato. Aniga waxay ka dhacday walaashay oo aqal tub oo geel xira la socota ayaa geeli ku dhaxmushay. نن دولة شوغا أو ريركي سيواتا أيا نينكي قبل دقبي سيديغا يها أوقاي شدو حلوار قفت مرا حالكا يغا أموشي غيلنا نوضانا أقل طبانو نها وربي إواي بيا إسي هان بيا أهي اللحب أوكيانو لحدين أوقور عدو مرنا أوكيانو أوكريا أوشي لبويل دبادنا قبل دينا قبل بايداش قبل دي اللو مريو بيا عبتو ده نفكي لسي و ريركي ديو كلي شوكتي والا بانتي تبدنا وحول ورنيو دي أبال بادي كشاي دي وقت كان كو أبال قدي لها الله هين قارسيو ورانيك أبال لين إن انت أسان دون تكو حدا يبو لين تو أغل كيو هلوشو مرير كو حدا تائم من كدلاتي سد حاسنا وولي هين نكاسو غان توكا غحدا عرعر كو أغو حدا إن انت أس خديتش أنه حنيك يكو حدا انتاي دون تو تدبية طبعاً سنادات لبدي غيره عن درسنا نقول أيام نك جيل سقاق جيل وضد تدبية طبعاً هبين كده بكسو حري جورجي غير كي كسو حري وغير نمان إسلامات نك أنا قرن ما يأبهيد مركا سقاق دشوا كل سعودي دي وغير إسلام غير إسلامات وحري على الجيل والحري سواء هذا ور مرتدى جيل أو سو عمرك عاني لو كان جيل وجيل وسعوديها كسو سو عنا اللي لا سكان كان هل كبار لسكوش يكسرها يهركوها ما هيدا ونك يقبل هبل اسماعيل اسماعيل موسى سليمان بان هاي عين كاسة هاي عين كا هاي هبلاية يرير هبل مرك هبلاية دلتهي نك يدون تكوح داي أت أقل طبتة هيد نك كسر أوضة بدنا ده إن أنت بانو صعدا مانت وكم مهري يبول وهم مهري مانت هذا نحن وضع هذا لينو جو بوين ملي ده هذا كويس هذا يجي ويجيلو إن دبالي وأي درسن عرورة ولا شيء كبدي خليك كبدي عايز ولا تيجي دون تروح رنيا محسوس تار وها وأنا قل تاريخ تبعن مركات إن اللي يرى أو بانها خليك ما يكون بعدين وها كوبك نيد الحدانات كي الحدانة دي بقى هاي على إنتاج قد بدي يصير بقى هاي واحد بدي يصير هاي مركات وقرصين يا روا قربة وده إلا إلا يو سديديو تدواتن كمالها أيان يد الله بدله هو أروسكي مركا أنت كسب بحم بره هرا لبدله إلمي لبعض لشيء أيان جوب وين أنا جوسو هيد خديش النوح بالله ها والنوش هو أضيجي أو إن دبالي أي جوب وين كويسة أضيجو على الجري وعلى الجري نعم ها وحقيقة وأنا أقول لك أنا بدي أقول لك أنا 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 أقول
waqtiyadii hore habluhu markay muddo gaadhaan da'yara gaadhaan waxay wareysi bay geli jireen diraacda reerahay wada yeeleen guga reerihii dayrtii la wada yeelay kuwii guga wada yeelay barbaartay lahaayeen waxba laga sheekaystaa reeru dool bay isugu tegi jireen waa la isu guuri jiray waana la kala guuri jiray berigii hore dadku waa yaraa oo aad bay u yaraayeen bal metel beel baa nugaalka soo guureysa beelina cayntanay ka guureysaa hawdlaas caanood oo kale laysugu imanayay beryahaasaa lays ilaalaysanayaa la wada ciyaarayaa dooggaa la wada cunayaa hadhow qolo waliba halkeedii bay dib u degtay oo u ceel degtay dabeedna waa lays ilaalaystay hablo dhowra israacaya beel bay u gelayaan oo waa u heermayaan marka beeshaa loo yimaado gabadhba reer bay u gelaysay waa heerin baa la odhan jiray inan barbaara ku ogtaho soo ilaalaysatay iyadu haa haddii gabadhaa la saaro gabadh magteedii lagu dara inay ahaataa bay ahaan jirtay dhaqankii hore waa in gabadhaa la guursadaa reerkoodii la wargeliya le ahaa noo soo hibeeya ila iyadii lalama tegin iyada isla tagtay oo yacni heerintay heerin baa la odhan jiray galbeedkana waxaa la yidhaha waa soo gashay dhabar garaac waxa weeyaan boob waa dhac waxa weeyaan jujuub iyo muquunis la muquuniyo gabadh gabadhaasi ama aabaheed ha u diido ninkaa ama yaanu u diidin ama iyadu ha iska diido gabadh xoolahoodii la joogta ama dhaankoodii wada ayaa intuu laba saddex afar inan intuu soo kaxaysto goor cawadaran oo ilmaadeeradiiya ayuu tala xume dhiftaa ama dee la jujuubaayo la qaadaa lababa mar iska nasisaa waa lala fogaadaa markaasaa lasoo fariin diraa oo leeyahaa gabadhii noo hibee gabadha haa waa dhici jirtay jahli waqti jaahiliyadii casr jaahiligii laakiin aabaheed si aan meesha xaaraani usoo gelin markuu arintaa maqlo hibadu ka dabadiri jiray waa hibeeyey buu odhan jiray wax kasta aan kaga xaalle wax kasta ha kala xaalo laakiin wuu hibeynayaa oo ma jecla in gabadhiisi dee xaaraan lagu saaro markii aynu ku jikray gabay arintii duunisku xirka hadalkaanu dib ugu cana mararka qaarkood waxaad adeegsatay ereyga aqallatubta waxaa looga jeedaa marka reerka laga tago ee aqal yar loo qaado dhowr dumarahoo geela raacay geelii baa la xiriyey wuu ka baxay degaankii reer guriga meel debedahoo toomahaasa hawd kaashishe ayaa la xiri oo qadhin leh oo daaq leh oo aanu ka soo aroorayn bilo ayaa la qabadsiiyey geeli dabeedna waxaa la raaciyey dhowr caruur iyo hooyooyinkood iyo hadday caruurba raaci karto haddii kalena dumar gaana ah ayaa raacaya ama raggoodiiba la socdo geela wado aqallatubtaasu adhi ma wato oo aqal badan kale oo gurgura ma wataan geelunbay raacayaan aqallo yaryar oo gaagaaban oo ay habeenkii dee lagu asturana oo awrusidana waa la raacinaya waa tahay inagoo ku jira gabagabadii barnaamijka qaybtan hore ee aynu kaga hadlayno sifa guurka iyo anwaacdiisa dhaqanka soomaalida iyo hindi iyo dhaqanka saddex guur oo kale oo soo raacaya baa jira kuwa kale ee aynu wax ka soo tibaaxnay tusaale ahaan guurka loo yaqaano guurka asturaada amaba ku qaadada iyo guurka loo yaqaano qudbasir nacam oo isaguna markaasi qarsoodiya qarsoodiya iyo guurka kale shardiilaha loo yaqaano meher shardiga leh meher shardiga ha oo isna guur muddaysan haraa guur gabagabadii barnaamijka gabagabadii barnaamijka saddexdaa guurba waa jiraan wayna jiri jireen guur waxaa leh nin gabadh khasbay boobay oo muquunsaday waa ama uur ku soo baxay gabadhii intay isqarsadeen ama xoogay ama heshiis ku heshiiye oo wax ku soo baxeen oo ku soo baxday tidhi ninkanaa leh ka la yidhaha isku astura waa guur satri ahoo labadii qof laysku asturaayo hadhowto haba laysu xaal sheegto ha laysu noqoba iyo guur
قد بصير لي هذا أو لا بدق في سكر صدان لا بدق في وين باب هالشيء نكو حاسس بوله يا هيبة يعني رير باب الدب تشوجو أو وقفت مره قرابة عرمله أن أن لقى حرين ونكى مدية هذا الهدي تيبة أما دماشي دي دي تي دبعتنا لا يره الدب تشوجو نم بيسكه الشيء إسقونا سأن عائلة دي سوء أوجان يعني أن قلة دي أوجان بيسكر صدانه يجا مهرشو دوا جاهز بنقن كره أو إسكور سنة يا وقت جا على الله أي ده ظاهر نقطنا وإسك بريدية مدونا أقر صانانة يا لكن كان مهر كا أه شرطك شروطك وحرنا وقتك قان وها استعمال شري دور قلو برجورة أصحابه دجال كتجي شري إجهاد شري واستعمال شري بالير وأسأل من عي مركي دم بيع رورتي ميل لوجو هجاجو أبهود لواي أما عد لوجو شو إن جس رك ثقافة أو دين فافية يال هو قلبت كا يهر يو ملها كيمن شري أدار إيو أو وذا الدواء أي هذه يقول أولن شري مدن قبايا يو دمرك ووين مالها مقالوين كا أو حر يو وحسم سمين شري كوين بريد لحدا سهول أقاده إلا كنتو ندي كدن بيسي والا ما نعيو وحليدين كي لغو أقاده دي هدو تو انتو غفتو مرأي المكاقاتا قو ميلو مرأيو كبحي لوايو يدينا واحد نغطي شي حارانو كلا أما علمات بدي دي dabeeto kaasna imanka waa ku yar yahay dadka iyo dalka ba kan kale qodob sirka xuquuqiisu qarsoodiyay qarsoodigaasu waxay ku kala duwan yihiin midna waa shardi oo muddo weeye oo muddadaas aan ku qabaya bil laba bilood ka labadoodi quraysh ugaanayo dad kale oo marxaatiyaani ha iyo labada tan labadan guur labadan guur meher qarsigu waxa weeyaan meher kan qarsoodiga ah shuhuud buu yeelanayaa qaadina wuu yeelanaya walaba qof oo waaweyn oo de yani iyaku aan walu amar iyo waxba kaga xidmin waa isku weysa dhawranaya oo isku weysa dhawrasho weey waana isqarsanaya oo in lagu kaco oo reerkoodi mid walba ogaado ku kaco ayay deediidayaan intii isuma heerisay bay isla og oo ay haday doonaan dhaarsadaan oo yiraahdaan waxba hanaga sheegin hanaga fidinina ilaa ay waqti gaadhaan oo anaku haatan way badan yihiin waa jira ma guurka noocaas yahay waa ku badan yahay dunida uu qarabay hooftay waa badan yahay waa la qarsada waa la isu qarsaa waa la isu qar marka kaasuna waa kaaso halkaas uu ku dambeeyaa waa tahay aad ayuu u mahadsan yahay حسن عبدي روبلي وانو كوري سنيني اما با انا لكو فيني يي مراحشا يو نعيد قولكا دقنكا يو هدها صومالي دا حبين كالي اما قايب كالي او برنامج كان كاميرا ايا وحاينو كسي ام بقاضينا مراحشا قولكا سي يو هانتيدا مركاسي لغو كالاقاتو قولكا سي كهور ريسا اما انتا لغو جيرو اما دبدي سبالا كالابحي يو نعيدو دا iyo markaasii sifayaasha ay leeyihiin iyo guurarkan laftooda kuwa wadi laga adeegsaday ka dhaqan gala arrada Soomaalida iyo kuwa markaasii duugobay ee ka baxay nolosha khadka ba ka baxay dadka Soomaalida aad baad u mahadsan tahay alaab mudan ahlan sahlan daawaneysana aad ayaan u mahadsantihiin barnaamijkeena baad soo waxaa alaaba inoo fududeeya oo maalgeliya shirkadda socdaalka gaadiidka ee bari iyo galbeed oo markaas uu kala goosta gobolada iyo degmooyinka dalka todobaadka dambe iyo barnaamij dambe oo ka hadlaya hantida guurka Soomaalida ama nuucida guurarka Soomaalida lagu kala qaato xilliga guurka lagu jiro dabadiisa iyo hordiisaba tan iyo todobaadka soo socda Maxamed Baashow idin leh assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh Sila orta loraro, hezha ugarga, wahalago.
ارتقوا لبي ارتقوا لبي ارتقوا لبي.